السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن او وناكسن دا وضي الميل كستون نغد دا ونايسان قسو دوادا وركا كالسان تي في اوسي تو سيدين كغي مانا يا استوديا مغالا دا لندن وركنا وحا يدلا سعو سي دونا انيقو محمد عبد السلاة دا قضا بداد كم مغلي دونتان وحا كم من نغون دونا عيدا مدى ميدوغو افريكا يا امي سوما يكوسو غن قدها ودنك سوماليا ايا ساكي سبحني مدى خورا وحا يسكغ بحين ديغان كالليغو اي قبل كالشبال لدى خوصي هالكاسي ولا شيغي ان اي لو ريغين ارور كالشباب قولها امان كا يقرى مدى ميدوبي ايا عمباري ويراركي دوان لغو ديلي عيدا مكا ترسان ميدوغو افريكا يا امي سوم magaalada muqdisho caasimada Soomaaliya ayaa kulan soo dhaweyn oo waxaa lagu sameeyay dadkii dhawaan laga soo daayay xabsiyada waddanka Ethiopia ee soo gaaray gudaha waddanka Soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho caasimada Soomaaliya wararka naga soo gaaray waddanka Kenya waxa ay sheegayaan in weerar ay ururka Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidamada waddanka Kenya ay ku leeyihiin gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya wararka caalamka waxa ugu muhiimsan dawladda waddanka Ethiopia oo qaaday xaaladii degdegga ahayd ee ku soo rogtay waddanka Ethiopia qodobadaas iyo qodob kale ayaad ku maqli doontaan warkeena ee u diyaar garoobay